السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وناكسن خيارتنا داوان يساعد الكين بأميال كستوى تشوكتان. ما انتوا خميس تاريخ دونا واكوب يوتوبان كمي سنة كالباكون يسدح يلاباتن. برامش كان وكيل لباد ما انت برامش دانا ينكوكو تلقلنا إيدو برامش كان كيكو رينو كغاها دينو أريما باكستان يا حالات دو حالك أي مريسو مضاهرات يو ووينو سعودا يو باكستانو قبانيسا dibaato fara badan iyo xaalku wararkii ugu dambeeyay ayaa keelaysan Facebook keena iyo YouTube keena labadaba. Hadaba qaybta waxaanu ku eegaynaa doorashada waddanka Turkiga oo aad u soo dhawaatay. Maanta waa Khamiis, Jimco iyo Sabti bas aan nooga haray hadii Alla idmo laba maalmood bas aa kaartay. Maalinta Axadda waa la isfarasaari doonaa insha Allahu tacaala, waa guulaysanaynaa. Hadaba wararkii ugu dambeeyay doorashada oo aad u xiiso badan ayaanu qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiyay shirkadda xawaaladda la yiraahdo Safaricom, madaxdeedu waa UK, adeegyadeedu waa online. Fadlan booqo bogooda www.safaricom.com. Ilaa imika wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. Waa tahay daawadayaal mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa arrimo ku saabsan doorashooyinka waddanka Turkiga. Hadaba mid ka mid ah afarta musharax ee xilka madaxweynenimada ayaa saakay si lama filaan ah war u soo saaray. Muxaram Enci ayaa la yiraahdaa waxa uu ka mid ahaa afarta nin ee loo ogolaaday inay u tartamaan xilka ugu sarreeya waddanka Turkiga. Muxaram Enci wuxuu isu yeereen nimankii u qaabilsanaa kaambeynka ama xamlada doorashada wariyayaasha way yimaadeen. Ninkii shir jiraayad uu qabtay wuxuu yiri maanta oo Khamiisa aniga waan iskaga haray tartanki. Hadda waa la yaabay marka ninkan meeqa lacag uu kusoo bixiyey magaalo kasta, meel kasta, shaqaale, xafiisyo, dad muxuu arkay ninkan? Ninkan wuxuu yidhi aniga waa ka haray doorashadii. Marka awalaa idiin sharaxay afartoodu waxay kala yihiin Sanaan mid kale yiraa waa Shiico, mid kale yiraa Kamaal Kristaal Oglogana waa Calawi. Marka waxaa sunni ka ahaa, muslim sunni ah ka ahaa Erdogan iyo Muxaram Enjeegan hadda isacsiday. Muxaram Enjeega laakiin muslim sunni ha ahaadee waa calmaani. Calmaani waaye, macnaha nin diin shaqo kule maaha. Wuxuu ka tirsanaan jiray xataa markii hore xisbiga weyn ee calmaaniga ee la yiraahdo Xisbiga Shacabiga Jamhuuriga oo xubin firfircoon ka ahaa doorashadii ugu dambeysay uu u tartamay oo laga adkaaday. Xisbiga Kamaalka hadda uu u tartamay ee calmaaniga weyn uu ninkan xubin ka ahaa doorashadan madaxtinimo tii ka horreysay asagii Erdogan ayaa isku helay, Erdogana ka adkaaday. Hadda marka waayadii dambe Muxaramka uu ka baxay, marka wuxuu yiri nimankan xisbiga Shacabiga Jamhuuriga la yiraahdo wuu ka go'ay, xisbi kaloo gooni uu samaystay. Xisbigiisaasuu watay doorashadii, tartankii, shuruudihii, dhaqaalihii, wixii oo dhan wuu bixiyey. Meel walba xafiisyadii laga rabay wixii oo dhan wuu samaystay. Guddiga doorashada afartii kusoo dareen, afarta qof ee la qaatay inay xilka madaxweynaha u tartamayaan. Ninkii marka saakay ayuu hadlay, wuxuu yiri aniga waa ka haray doorashada. Laba qolow marka weerar ku qaaday. Macnaha marka labadaa qolo uu weeraray waxaa laga cabirayaa inuu dhanka Erdogan uu rabo uu ninkan u wareegay, oo macnaha Erdogan uu chanis iyo fursad. Golan ninkii la dhihi jiray oo hadda ka hor afgembigii Erdogan ka shaqeeyey ee hadda Maraykanka u baxsaday ee ku nool koox isaga ka amar qaadata ayaa dacaayadii ugu bilowday.
waxaa kala soo kale dacaayado iyo 54 maalmood ee la soo dhaafay ila daba taagnaa xisbigii aan ka soo baxay ee Kamaal Kristaan Oglowgi oo iyaguna aniga i dacaayadeenay. Labadoodaba marka waxba ma heli doonaan. Macnaheedu maxaa waaye? Hortokaara meel cidlaa ka qaadanay. Marka ninkan wuxuu leeyahay aniga marka cadaadisyadaasi waxaas iyo dacaayado iyo waxyaabay ugu fureen. Marka waxaan u wareejinayaa tartankayga madaxweynenimada dhinaca xal dhibaannimada ayaan xoogga saari doonaa si baarlamaanka wuxuu yidhi aan uga helno kuraas xisbigeenna aan u helno. Kuraastaas ayaa wax weyn ka tari doonaa, waxaana ku matali doonaa uu yidhi Ataturk aasaasii jamhuuriyadda Turkiga, ninka la yidhaahdo ninkii Calmaaniga ahaa ee waddanka marxaladihii ugu adkaa soo marsiiyey, ninkaasaa ku matali doonaa uu yidhi taariikh kule waddanka Turkiga. Marka ninkii marka aan idin tuso isagoo shir jiraa id qabanaya oo si lama filaana dadkii ayaaba xataa aan idin dhageysiiyo isagoo iscasilaya. Adaylıktan çekiliyorum. Adaylıktan çekiliyorum. Bunu memleketim için yapıyorum. Bir kanal açmaya çalıştım. Bu kanalı başaramadık. Başaramadık. Bahaneleri kalmasın. Yoksa seçimi kaybettiklerinde seçimin sabahı bütün suçu bize atacaklar. Hiçbir bahaneleri kalmasın. Memleket Partisi'ne her evden bir oy istiyorum. Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekiliyorum. Hepinize teşekkürler. Vatay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ninkan xaqiiqdu taabtay. Markuu arkay dardarta Erdogan ku socdo. Erdogan sida dadku ugu jalbaysan yihiin. Iyo labadii maalmood ee ugu dambeysay qorshihii uu sameeyey Erdogan. Ninkan waa is dhiibaaliin. Sababtoo ah kuwan wuu ka ilbaxsay, wuu ka waayay aragsiyan. Sababtoo ah tartankan kii ka horreeyay isaga iyo Erdogan, ninkan number 2 uu galay, Erdogana ka adkacday. Ololihii doorashada halkii uu marayay hadduu ka daran yuu yidhi Erdogan. Ninkan marka isagu gacmuhu taagay wuu cararay. Calmaanigaas wuu cararay. Erdogan marka midkan shiiciga ah iyo midkan kaloo calmaaniga oo muslim iyo gaal meel u dhexaysaan ahay dhahaye faatacada xataa meeqaan le Kamaalka oo gaal oo dhan ku daba feeshan tahay macalinka weyn wato intaasaa isku soo hartay insha allahu ilaahay idinkiisu ka adkaan doonaa. Marka Erdogan marka muxuu sameeyey maanta iyo talaadadii? Waxaa leeyahay maanta tallaabo uu qaaday Erdogan iyo talaadadii tallaabo uu qaaday waxay u gogol xaartay xataa kuwii mucaaradka taageerayay inay Erdogan dhankiisa soo aadaan. Oo waxaan la yaab kale uu sameeyey maxayd aydin tuso Aljazeera maanta wuxuu sameeyaan ka bilaabaynaa marka hore. Waa tahay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ballan ku qaaday maanta oo Khamiis ah in Turkiga uu ka yeeli doono waddan ay xorriyad badan ka jiraan, ammaan badan uu ka jiro, horumar badanna uu ka jiro, dhammaan muwaadiniintiisana ay u diyaar garoobaan dhismaha qarniga Turkiga waxa uu ugu magac daray. Waa tahay dhanka kale haddaan eegno wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa iyaduna maanta waxay qoreysaa warbixinta aynu ugu danleynahay maanta waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ah Erdogan waxa uu ku dhawaaqay kordhinta mushaaraadka shaqaalaha adeega madaniga ah. Marka meequu gaarsiinaa lacagtooda 22,000 oo liirada Turkiga ah oo u dhiganta $1,025. Shaqaalaha adeegyada madaniga marka wuxuu kordhiyey 15% mushaaraadka shaqaalaha. Waliba khidmadda madaniga kuwa adeegyada madaniga ah ka shaqeeya ayuu intaa u kordhiyey. Shaqaalaha marka way ku wada jiraan
nin asaga kusoo horjeedo calmaaniya mid kale waxa dhan way iskula jiraan shaqaalaha waa mugt shaqaalihii oo dhan marka waxay yaaban yihiin waxa kan cid u sheegtay oo xataa ballanqaad hore u samaysa male ninkii ugu weynaa macalinka weyn gadaal ka taagnaa Kamaal meelaha uu tago wuxuu ku ololeeyaa labada sano ee ugu horreysa waxaan waddanka ka sifaynayaa qaxootiga gaar ahaan suuriyiinta kuwaasoo dhan waa ka saaraa waddanka waxaas ka war marka ninka marka meelaha nuxur kalaha laga gala nimakan shaqaalihii marka kulligood waa jalbaysay marka maanta waxay ahayd ku dhawaaqistiisa kuwa adeegyada madaniga ah ka shaqeeya talaadadii marka maxaa dhacayadana hadal weyn uu ku dhawaaqay ayaa haddana taageerayaal badan usoo jiidaa la leeyay waxaa leeyahay marka Recep Tayyip Erdogan waxa uu sheegay maalintii talaadada inuu kordhinayo mushaaraadka shaqaalaha dowladda waddanka oo dhan 54% laga bilaabo bisha Juun ee soo socota wuxuuna ka sheegay shir saxaafadeed talaadadii uu ku qabtay laysu soo baxay caasimadda Ankara taasoo uu goobjoog ahaa wasiirka shaqaalaha ama shaqada ee waddankaas iyo arrimaha bulshada war kale weyn weyn shaqaalihii dowladda waddanka Turkiga mushaarkoodii 45% idin kordhinaa yiri bisha Juun ee idin kaga bilaabanay doorashada haddaan ka baxnaba 1 Juun haddii la tago mushaarkaaga cirkaas uu maray shaqaalihii dibeysu fiiriye kii xataa uu ololeynaya mid kale waliba ani maxaa kuu dara ani maxaa ii dara adi maxaa kuu dara ayba a bilaabatay marka ninkan ee jeega markuu arkay waddada Erdogan iyo dardarta uu ku socdo ninkan wuxuu yidhi aniga waa ka hare meeshaan labada nin oo aniga daba dhigatayna arima ariga waaba iskaga hare iyaga waxa noqdeen uu macnaheedu waxa waaye Erdogan iskama celi karno marka ninka isaguna halkaasuu ku cararay sababahaasaana loo aanaynayaa horumarka maalin walba uu sameynayo Erdogan ilaahay ha guuleeyo doorashadu way soo dhowdahay maxaa kaloo marka dhacay Erdogan marka waxaa la yidhi waa nin aad u naxariis badan wuxuu isticmaalaa telefoonada mararka qaar dadka social media-ha firfiriyo ayuu ku jiraa marka hadda ka hor oday waayeel ah oo 85 sano jiro oo reer Istanbul ah ayuu Facebook-ga ku arkay isagoo Erdogan ammaanaya odagaas u jalbaysan uuhin ilaahayow ninkaa noo deyso ilaahayow adaa noo soo diray ilaahayow adaa ka beeray shacabka Turkiga isagoo ku hay Erdogan marka isagoo mid ka muxuu ahaa safaradiisii ku jira gobollada kambeynka oo diyaaradiisa gaarka ah saaran ayaa wuxuu dalbaday marka ninkii bal in loo raadiyo Asalaamu alaykum Ya Hüseyin amca, seni bu merdivenlerde yürütenlerden pazar günü bir hesap sormamız lazım. Seni merdivenlerden yürütenlerden hesap sormamız lazım diyor. Biz bunları benim böyle Hüseyin amcalarımı yaya yürütsünler diye yapmadık ki. Hayırlısıyla inşallah. İnşallah. Ondan sonra buluşuruz. İnşallah. İnşallah. Çok ucuza gitmiyor mu? Ya senin çocuklar şöyle Allah razı olsun. Allah razı olsun. Daha çok şeyler yapacağız inşallah. Sizin Zonguldak'taki Filios'ta yaptıklarımız. Maşallah. Allah razı olsun. Çalışanlar da yok artık. Maalesef. Maalesef. Halledeceğiz inşallah. Şu pazarı bir atlatalım. Vatay davada yoruhinu soğuk arne gibi gibi de bir neymiş kendine. Doğruşa diyor.
جمعة يسبدي أنا قدما إن شاء الله مالك أحدا بوجينا كحرنا هذا مر والبا أبديت بس ما يندورنا إلى حالكم الفولو سيدا لوكال هرايو ورياشو حيسو تبينيان وحوردن أيان إذن لسعودسين دورنا حدي على إدمو إن شاء الله وقولي سنين دعادنا واسيو ذينا إن أردوغان إلهي كوشا سيو فضلا برامشدا شير غري لايك سارا إنتا المركلة كل ما ينو نبقى